ururkar dayda jaamacadaha Soomaaliland ee magacooda loo soo gaabiyo googas ayaa shahaado sharaf ku maamusay Sultan Ahmed Maxamed Cawda oo kamid ah madax dhaqameedka Soomaaliland iyagoona cadeeyay in shahaado sharaftaasi uu sultaanka ku mutaystay horumarada kala duwan ee uu ka sameeyay dhinaca nolosha waxa uu goorayntii halkaasii ka hadlay agaasimaha guud ee ururkar dayda jaamacadaha Soomaaliland ee googas Ahmed Maxamed Diiriye isagoona tilmaamay sababta waqti haadirkan ay sultaanka ugu dooreen inuu noqdo qofka ku guuleysta shahaado sharafta ay bixiyaan ururkar dayda jaamacadaha Soomaaliland waxaan halkan ka shaacinaynaa barnaamijkii taxanaha ahaa ee muddo 3 sano ku dhaw socday ee loo yaqaan Society Care Response ee sanadkiiba hal mar ama laba mar lagu qaban jiray ama lagu dhiirigelin jiray dad ka mid ah dowladda Soomaaliland ama barnaamij marka wax ku ool noqday Soomaaliland oo success gaaray labada siyaabood ayuu dhici jiray barnaamijkan Society Care Response hadaw maanta anoo ku wada jirna waajibaadkii barnaamijka Society Care Response maadaama aan hayr ka arday jaamacadaha ee Googas waxaan maanta halkan aanu ku gudoonsiinaynaa barnaamijkii qaybtiisii tashriifka ee Society Care Response ama daryeelka bulshada iyo ka falcelinta qofka wax u tara bulshada way wax leeyahay ma la iskurinaa se la iskurilaa qofka aan u mahadnaqin dadka ama bulshada aan u mahadnaqin qofka wax ka bedela urfi hore u jiray ama wax cusub soo kordhiya ama program qofka qofkan u mahadlaya Alla subhanahu wa ta'ala u mahadcelinay marka barnaamijkan laba siyaabood baan ku soo xulanay Sultan Ahmed Maxamed Cabdi Ibrahim oo kuna noqday guuleystaha barnaamijkan Society Care Response ee sanadkan 2019 qofkii labaad waliba taariikhda markii ugu horeysay ee qof Sultan barnaamijkan lagu soo xulo wasifooyin badanna mutaystay Sultan Cawd waa Sultan ku takhasusay culum kala duwan oo qof aqoonyahana waxa weeye Master of Conflict ayuu dhigtay oo candidate ah waxa uu dhameeyay Master of Planning Project Management degreegiisina wuxuu ku diyaariyay Development Study waxa ku soo shaqeeyay hay'ado kala duwan international iyo kuwo maxalli ah sidoo kale waa Sultan loo doortay dhaqan iyo inuu hoggaamiyo bulsho kamid bulshooyinka reer Soomaaliland ama gaab ahaanba uu hago hanaanka dowladnimo ee jamhuuriyadda Soomaaliland waxa dhankiisa halkaasii ka hadlay Khalid Maxamed Aadan oo ah gudoomiyaha ururka Googas waxana uu sheegay maanta hababkii hore aanu dadka ugu abaal marin jirnay hab ka duwan baanu halkan ku soo badhigayna oo aan dhaqankeena aan hore ugu jiri jirin waa maanta laakiin ku maamusayno Sultan kamida Salaadinta Soomaaliland oo Sultankaas aanu ku abaal marinayno bal inay dhaqanka kale Soomaaliland abaal ku deeyaan waayo markaan certificate ka bixinayno wax kale maaha waa bandhigga bulshada u soo bandhigayno iyo ha bulshadu bal hababkan ugu maamuseyno bal ayaguna bal inay ku dhiiradaan inay bulshadu ayagana mar certificate kaas kala siiyaan sultaanka fikriska aan ugu adeegsanay ugu weynaa waxa kamida inuu sultaan yahay bulshadiisa isku wada waa inuu ogsoonahay habka ay odayaashu Soomaaliland habkii maamuska ku jiraan haddana intii dambe la salaadinta badankooda waxa la yiraahdaa waxa ku dhaxmay siyaasadda iyo politikalka laakiin sultaanku intaaba inta ka madnaa isagu awl hore iyo salaadintii hore halkii iyo geedkii iyo halkii hore ay ku taagnaayeen dhankiisa waxa halkaasii ka hadlay Cabdi Kariin Yuusuf oo xubin ka tirsan ururkaasi runtii barnaamijkan soo ahaa taxane oo sanadlihiiba mar aanu qaban jirnay maanta waxa runtii aanu ku maamusnay Sultan Ahmed Maxamuud Cawd maantana Sultan Ahmed uu noqday runtii isagoo nin madax dhaqameeda uu diyaariyay shahaadooyinka bachelor-ka iyo master-ka oo waliba laba master-ka uu runtii isagoo Sultana ay markay ku qabsato hawshaasi inay runtii uu ku xaliyo arintii traditional-ka ahayd haddana wadankeeni diploma loo wareegay diplomaatka loo wareegayna ay ku qabsanayso inuu runtii uu aydana qaabkeedu ugu xaliyo dhankiisa waxa halkaasii ka hadlay Sultan Ahmed Maxamed Cawd oo ah shaqsiga ay ururka ardayda jaamacadaha Soomaaliland ee Googas ay sanadkan u soo dooreen inuu noqdo qofka ku guuleysta shahaado sharafta ay bixiyaan aniga waa Sultan Ahmed Maxamed Cawd waxaan halkan mahad ballaaran uga jeedinayaa Ilaahay baa mahadle mahadda Alla ka sakow ururka ardayda jaamacadaha Soomaaliland oo maanta igu casuumay ama igu sharfay shahaadadan halkan ku aragtaan si maaragtay ay igu noqoto dhiirigelin kale mar kale ay dhiirigelin igu noqoto
waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa nimankaas ah ururka jaamacadaha ururka ardayda jaamacadaha Soomaaliland barnaamijyada ay sameeyaan ee society care-ka la yiraahdo ee ay u sameeyaan bulshadooda ugana farxiyaan maaragtay qofkii ay u gartaan ama sanadlaha ahaado ama billaha ahaadee barnaamijkaas qofkii u gartaan ay maaragtay si dhiirigelina ugu sameeyaan ayaan uga mahadcelinayaa. Aad baan ugu faraxsanahay hadday igu soo xusheen aqoontii iyo shahaadooyinkii aan ka sameeyey jaamacadaha waddanka ama aqoonta iyo dhaqanka aan iswaafajiyey ee aan maaragtay ku dadaalay naftayda inaan baro dhaqankiina anigoo ah waxbarashadiina aan wadi karo dhaqankiina aan ku dabaqi karo. Marka xariir Maxamed Kosar, telefishinka caalamiga Star TV, Hargeysa.